أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسو دوادة ورقة سبحنما أعلن سيدة ميديا و سبحنما خميسة قدب حساسي أينا سو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الدولة دا مريكان كاو كود واقضي حيرا دو كدن يعونو قابتين حوقان أو لسارة يدو هاني محمد عبدالله فرماجو يتيم كيسا حوق ياري مهد بدا مريكان كانتونيو بلكنا يا كود واقي سو سارستا حيرا دو فيسا أو كدن شخصيا دا حد حللكا هيا إيا كوا هوري اوغا سو قبتي سوماليا أو لغو إيديي إناي مسؤول كيهين وحيا لين تهنانك ديمقراطية دا سوماليا مستر بيلغن ايا بيان او سو ساري كو يري مانتا ايادا او اي كو بيغن تهي سند قورة دي كوباد اي مركا او مدحلي كي سدما دي دوهاني محمد عبدالله فرماجا وحا كو دواقينا فلين تحير كا سعودال كا قران كا قيب تي سالبا بقلتوان اي لبا اقصدح كاسي او دي دي ان في سلسيو شخصيا دي حلال كا هيا ايا كو هوري او بسو قبتي سوما عليا كواسي او لروميسان يهي ان اي مسؤول كيهين وحيا لين تهنان كا ديمقراطية دا سوماليا مستر بيلغن ايا شيغي ان شخصيات كاسي اي ربشادة او اديكسان ايان ديبت بحياشا اي حريان اما عبسي جلين ايان سحفيين تا اي حبنها معارض كا اي نبوب ايان هنان كا دورشادة دالكا ايو يري وحاو انتاسي كود دري ان حبنها قويساسك شخصيات كاسي اي سيدو كالسامين كرتو حنباد داسي سياسة دان ايا لغو دبقي دونا حبنا كالين في فرعون كاقاتي هنان كقيامين تا كودسان او لغو سميي دورشادة سوماليا اما كوغول دريستي ان اي قدتان واجبات كودا ان اي دورشادة هفن كفوليان وقتي جيدا اما باك سدي سحفيين تا اي حبنها معارض كا اياغا او هنددايا عبسي قلين تحيري يا أمال لبيكسان ايو رب شدك لأيو يري مستر بيلغن مشاعين مقع يدا شخصيات كاني ايو غورت ايو هير جليسو سياسة دل لغو بيكسري سيكستوها اهاتي مرها دي اوصو هذا القاضي دورشو ينك بوب كاهي فرماج يتين كيسا ايو ارين تاسي ستوص او جهيسا اسلام مركاسين وحا معقول اهي فرماج قرابة ديسا او ايو بوه ريس حاس كيس عيال كيسا ان اي ارين تاني سامين دونتو dawladda mareykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed waxaana naga go'an inaan kala shaqeyno sara u qaadida dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeena dal ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda mareykanka ayaa sheegay in waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteen karto nabad ay tahay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashooyinka qaranka oo ay in muddo ah gadaal kaga fadhiyeen filo Soomaaliya si kastaba ha ahaatee hanjabaadani ka soo yeertay ama xayiraadani wasiirka arrimaha dibadda mareykanka ayaa dabarjab xoogan waxa ay ku tahay dhohane maxamed abdullahi farmaajo dilaaga qosla fahad yasiin haaji daahir isla markaasina adduunka waa u jeeda xaqii xasuuq qabaan u geystay siyaasiyiin shacab in ay maanta ka dhigeen xilibaano dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii Roble iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka dalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kulanka la qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal maxamed awil warsame kulanka ayaa waxay ugu wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka doorashooyinka gaar ahaan midda golaha shacabka oo ka socota magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka sidoo kale waxaa kulankaasi diirada lagu saaray sidii ay guddiga qayb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashada maadaama ay qabtaan dacwadaha iyo cabashooyinka ka dhanka ah doorashada kulanka wuxuu ku saabsanaa isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka federaalka Soomaaliya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddi laf dhabar u ah doorashada waana guddiga ugu dambeeya ee go'aanka gaaraya natiijada doorashada xilibanada la boobayo guddiga ayaa dhawaan doortay guddoomiye cusub ayada oo maxamed loo doortay guddoomiye wuxuuna ka mid ahaa xubnihii uu Roble ku bedelay 7 xubnood ee horay uga saaray guddiga xalinta doorashada golaha shacabka oo weli ka sii socota dalka ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo 25 Febraayo 2022 oo ay shirkii u dambeeyay ee doorashada ku go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran si kastaba ha ahaatee dhohane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tiimkiisa filo Soomaaliya ayaa boob xoogan ku haya isla markaasina waxa ay doonayaan qof kasta oo dambi ka galay shacabka Soomaaliyeed in ay ku abaalmariyaan xilibaan qaran fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah musharax abdullahi abdi shakur warsame oo u ambabaxay magaalada dhuusamareeb isla markaasina doonaya inuu halkaas ka soo qaato kursi baarlamaan baarlamaanka 17aad waxa uu martigelin doonaa wajiyo kala duwan oo kala miisaan badan hogaamiyaha xisbiga wadajir abdullahi abdi shakur warsame
ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya ayaa kamid ah musharaxiinta kursi kamid ahay kuwa yaala dhowsamo reeb oo dhacaya 14ka Febraayo hadaba kursiga hob 138 Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ma loo xiri doonaa mise waa uu daahfurnaan doonaa si kastaba ha ahaatee musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa halkaasi ka soo qaadanaya kursiga xildhibaannimo waxaana ku sharfay beelweyntiisa dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo dilaaga qusla fahad yaasin xaaji daahir ayaa marnaba isku dayi karin in ay hor istaagaan kursigaasi madaxweynaha qoorqoor axmed cabdi kaali qoorqoor ayaa dhowaane farmaajo iyo dilaaga qusla kala heshiiyey in aysan soo faragelin waxyaabaha asiga uu doonaya qaar amaba ragga uu arko in ay la badbaadin karaan maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa asigana ka mid noqonaya baarlamaanka soo socda ee federaalka soomaaliya dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare roble iyo danjiraha sacuudi u fadhiya soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda boqortooyada sacuudi carabiya u fadhiya soomaaliya axmed bin maxamed saalix kulanka roble iyo safiirka sacuudiga ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii abaaraha wax looga qaban lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda boqortooyada sacuudi carabiya u fadhiya soomaaliya axmed bin maxamed waxa ayna ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare roble dhinaca kale ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda abaaraha ka jirta soomaaliya iyo sidii dowladda sacuudiga uga qayb qaadan lahayd gurmad lala soo gaaro dadka soomaaliyeed ee abaartu saamaysay sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska roble kulanka uu roble la yeeshay danjiraha sacuudiga u fadhiya soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble uu kulamo looga hadlayo gurmadka abaaraha uu la yeeshay qaar ka mid ahay ganacsatada culimaaudiinka safiirada waddamada caalamka u fadhiya soomaaliya dhinaca kale xildhibaan dalxa oo shaaca ka qaaday in laga reebay tartanka doorashada baraawe xildhibaan dalxa ayaa in muddo ahay nacamleeyo u ahaa dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo isbuucyadii lasoo dhaafay waxa uu ka qaybgalayay shirarka lagu taageerayay farmaajo isagoona ugu dambayntii laga reebay inuu u tartamo kursigiisii brofesor maxamed cumar dalxa oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray baarlamaanka soomaaliya ayaa sanadkani u muuqda in laga reebay tartanka doorashada kadib markii la shaaciyey xubno kale oo ku tartami doona kursiga eber 8 guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa 13-ka kursi ee maalmaha soo socdo lagu dooranayo baraawe waxaana kuraastaasi ka mid ahay eber 8 oo dalxa ku fadhiyay 15-kii sano lasoo dhaafay ex xildhibaan maxamed cumar dalxa oo b b c da la hadlay ayaa sheegay in habraaci loo baahnaa aan loo marin tartanka kursiga oo odayaashii saxda ahaa ee beeshiisa aan talada laga qayb gelin isagoo shaaciyey in dad kale oo aan beesha ahayn hawshaasi wataan aweys xuseen macalin iyo maxamed cusmaan jibriil ayaa la shaaciyey inay u tartami doonaan kursiga xildhibaan dalxa xildhibaan dalxa ayaa xusay in ergada kursigaasi soo dooranaysa ay yihiin kuwa uu soo gudbiyey musharax sida uu sheegay kursiga loo xiray si kastaba ha ahaatee dalxa ayaa ka mid ahaa xubnihii sida weyn u taageersanaa dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo oo saaxiibad dhow ay yihiin cabdicasiis lafta gareen oo iska leh go'aanka kuraasta deegaan doorashadu tahay koonfur galbeed hase yeeshee waxaa muuqata in dalxa ku qasaaray saaxiibtinimadii farmaajo oo la iska tuuray sidaasna lagu dhaafiyey kursigii uu muddada dheer ku fadhiyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka